wasiirka wasaaradda difaaca iyo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku soo dhaweeyay wasiirka difaaca iyo arrimaha dibadda ee dalka Ireland. Ujeedka safarka wasiirka difaaca iyo arrimaha dibadda ee Ireland ayaa qayb ka ah xoojinta labada dal, gaar ahaan arrimaha amniga. Intaasi kadib, wasiirka difaaca ee Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Ireland ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Mudane, salaantaadu waxaa u diyaaray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Mudane! Mudane Siman, wasiirka difaaca Ireland ayaa kulan looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Ireland, la qaatay wasiirada difaaca iyo arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulanka markuu soo idlaaday, waxaa wabahda warfidiyeenka la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq. Maanta waxaa booqasho noogu yimid oo aan soo dhaweynay wasiirka arrimaha dibadda, ahna wasiirka gaashaandhigga dalka Ireland oo nagula joogi doona maanta booqasho shaqo, arki doonana madax kala duwan, maadaama uu yahay wasiirka arrimaha dibadda isla markaasna yahay wasiirka gaashaandhigga. Waxaa soo dhaweynay aniga oo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirkeena gaashaandhigga oo si wada jira usoo dhaweynay. Waxaan la yeelanay wadahadal gooni-gooni ah oo aan kala hadlayno arrimaha iyo xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada wasaaradood. Marka intaas kadib waxaan u gudbi doonaa oo uu wasiirku la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha iyo bulshada rayidka ah oo uu la arki doono, kadibna uu dib ayuu u noqon doonaa. Sharmaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.